bismillaah rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuuliillaah maanta oo ay tahay sanadkii cusbaa ee islaamka 1442 waxaa beerta bedel wanaag ku taala nagu casuumay cabdixakiin shuhri wafdigaasoo aada iyo aada isugu jiray dad qiimo badan uu suldaanku suldaan maxamedna hogaaminayey iyo rag badan oo kale agasuusin cabdillaahi gaajire iyo dee rag badan oo halkan nagu soo koobi kareen cabdillaahi maashaali iyo dee rag badan oo ganacsataa casuumadaasoo si fiican nagu dhacday beerta oo ku agtaala degmada sabawanaag bedel wanaag ee degmada sabawanaag halkaasoo xafladaasoo aada iyo aada qiimo badnayd waxaan ugu mahad celinaynaa cabdixakiin shukri waxaan leenahay baraka allahu fiik ilaahay maalka iyo awlaada intaba ilaah idin barakeeyo raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima waxaanu joognaa maanta bedel wanaag baanu joognaa beer ku taalla oo ay leeyihiin reer shukri jaamac beertaasoo nagu casuumay cabdixakiin shukri jaamac waxaanu leenahay rag badanna waanu ahayn waftigaas saawadiin sheegay xaaji cabdifataax oo dhallinyaro iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameedba leh waxaanu inay aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa alshukri company gaar ahaan cabdixakiin shukri waxaanu leenahay ilaahay maalka haydin barakeeyo qubadka haydin barakeeyo awlaadda haydin barakeeyo oryaha haydin barakeeyo ilaahay caafimaad sare caana ha siiyo shukri jaamaca oo xanuunsanaya oo jiifana ilaahay bidinilahi kariim maalintaa cusub ee sanadka cusub waxaan ugu ducaynaa inuu caafimaad ilaahay siiyo sareecan oo deg deg ah allah cudur kala keena caafimaad kana keena ilaah cudur ka dulqaado caafimaad sii dhammaan inma shukur xulula waa u ducaynaynaa kombanigana waa u ducaynaynaa cabdixakiin oo casuumadda si gaara noogu fidiyeyna waa u ducaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi